ururka dhiirigelinta himilo oo ay magaalada Ceyrgaabo ka aasaaseen saddex hablood oo dhalinyaro ah ayaa habeenimadii xalay munaasabad lagu dhiirigelinayo dhalinyarada gobolka Sanaa ku qabtay hotel Sanaag ee magaalada Ceyrgaabo waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada wadan iyo kulmiye aqoonyahan iyo badiba dhalinyarada magaalada Ceyrgaabo waxana ugu horeyn ba halkaasii faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha loo aasaasay ururka himilo gudoomiyaha ururkaasi hinta jaamac iyo maariya حسن او اوركاسي كاتيرسان كوحدا لدو هيميلو موتيفيشنال تيم وكوحدا ديريكلينتا هيميلو هل كوديكيغ وا دغر قبيتي لا رجيري انت نوقن لهي نوقو ديريكليا ديسا هيميلادا او اه اوجيتادا انو اساسني كوحدا كوحدا وحنا اساسني بيشي ستحاد 2017 كان وحنا سو بندغني بيشي ستيداد الحمد لله رب العالمين way qabatay wax qabadii way qabatay si dadban iyo si guud ahaanba dadan kooxdan kooda kala kooxdan waxaa asaas saddexdeedan kabdhooda aniga ah gudoomiyaha kooxda hinta jaac maxamuud maariya xuseen xasan iyo khadiijo kooxdan waa koox isku taagtay dhiirigelinta dhalinyaradooda hanka leh iyo waliba wacyigelinta dhalinyarada hankood yar yahay oo isku dhiibtay caqabadaha sidoo kale ujeedooyinkii uu asaas u aweynaan uu asaasnay kooxdan ayaa waxaa ka mid ah duruuf loo qabo iyo inaanay kooxi ka jirin noocan ah gobolka dadyoga guuleysameys weydiis waxyaabaha ay ku guuleysteen fursadahooda ayay daafureen sidoo kale waxay qariyeen caqabadahooda markasta oo aad bilowdid isbeddelka nolosha markii ugu horeysay aad bilaabaysid inaad naftada wax ka bedesho waxa imanaya khaladaadka laakiin maxaa rabaa inaad ku saxdid inaad wax wanaagsan ku saxdid waayo dhamaantiin waxaanu nahay bil aadan markii ugu horeysa ay hadaf nolosha ka yeelanayno waxa loo baahan yahay inaynu adkeysi aynu sameyno sidoo kalena waxa halkaasi hadalkaysiga kala dambeeyay aqoonyahan iyo dhalinyaro kala duwan kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhaweeyay ururkan himilo marka laga hadlayo motivationka ama qofka la dhiirigelinayo adduunyada markan ka hadlayno waxa ugu qaalisan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa saddex dhalinyarada oo istaagay bulshada inay wax ka beddelaan koofurwaal baan leeyahay hambalyo aad bayni salaam aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxqabadka ay ka wadaan gobolka Sanaag iyagoo weliba jaamacad ka dhigta magaalada Boosaaso waxaan rajeyn doonaa gabdhahaasu inay u noqon doonaan gabdhaha kale oo hamiga iyo leh oo sida u soo saaraan hamigooda in waxaan aad iyo aad ugu farxaa oo dhalinyaradeena reer Sanaag runtii aan had iyo jeer ku guubaabiya oo hoolkayga yar u siiya oo kii aan arkaba ku yiraahda hadduu meel qabanayo boorama tegiyo Boosaaso qabanayo ma metishid naftaada ee waxaad metishaa gobol dhan mustaqbalkii dalkaatiin especially mustaqbalkii Sanaag baatiin gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka xisbiga muxaafidka ee kulmiye Cabdi Naasir Axmed Haaji Aadan iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Jaama Xasan Daadey waxayna si isku mid ah dhankooda u soo dhaweeyeen ururka himilo oo leh hablo doonaya dadkooda inay dib wax u geliyaan hablo garaadkoodu sareeyo sababtuna waxay tahay mid garanaysaan qoyska Soomaaliyeed wuxuu ka aasaasmaa hooyada haddii hooyadu ay baraarugsan tahay waxay keenaysaa bulsho ama ilmo wanaagsan oo hadhowto dalka wax ka bedelaya waxaynu ugu dhiirigelinayaan maanta fadhi idinma yaalo kaca oo Britoli sidii aad wanaag u gaad lahaydeen ama aad dadkiina ugu gaad lahaydeen because khalifatul fil ard baatin aad Britoli nolol cusub u samayn lahaydeen maanta fursada ka faa'iideysta horta waxaan hambalaynayaa saddexdan hablood ee qaaliga ah ee jaamacadaha waliba xagga caafimaadka ay noo dhigta oo Boosaaso nooga dhigta fakar kan quruxda badan ay soo bandhigeen ayaan horta hambalyeynaya xaliban waxaan dhageystay in musharaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye isagoo meel alle baday joogaba wuxuu yiri waxaan wadaa madaxweyne reer galbeeda iyo madaxweyne ku xigeen reer galbeeda oo aan hore u dhicin taas anagu waxaan islaantay madax waxay u tartamayaan Soomaaliland oo dhan laakiin haddii yiraahdeen Soomaali waxaan u reer galbeed baan wadanahay taana reer galbeed reer bari baan noho bari iyo galbeed dawoona kala qaybiye laakiin anagu Soomaaliland oo dhan baan wadnaa inaannu madax ka noqono ma wadno koox kale isbeddelka ka qayb gala dhalinyarada daatiin anagu waxaan wadnaa isbeddel dhaba oo gobolka Sanaag soo horseedaya barwaaqo barwaaqo ma aha beena codkiina
تكو عاوية إن أتقبل كسنة كروم رسان سيدها بلا أسرك كنانت كي مناسبة دا سيدير هي قلين تاهايدنا وحا هالكا سي حبنا أوركو شهادو إن شرف كو ماموسين قار كمي دا مسوليين تي يو حبني هي كلاية كسو قيب قلين مناسبة دا سي عبد الرحمن أحمد السرستار تيفي مقالة دا عرقابو.